بسم الله، السلام عليكم. مقالكن كوبن وحن دونه ان كسو بندhigo meeshan laga xukuma laptopka touchpad baa la dhaha ama ba mouse laptopka baa iska dhahno dhima lahan dadka inta badan waxay isticmaalaan labada gacmood ay isticmaalaan oo salaano kale qofka markuu rabo inuu hoos aado safxadaha kale soo joogo waxay sameeyaan dadka inta badan meeshan scroll up and down ka inta imaadaan ayay left click qabtaan deetana sidaas ay hoos ugu socdaan ama kor ugu socdaan ama waxay sameeyaan intay fasuulka ku qabtaan ayay saas u wadaan ama dadka qaarkii waxay sameeyaan halkan ay imaadaan hoos ayayna u wadaan laakiin labadaada gacmood waad ka maarmi kartaa sidoo kale waxaad ka maarmi kartaa inaad mous kale isticmaasho oo aad maanta dhan iska daba wado adoo isticmaalaya hal gacan keliya marka waxaan doonayaa inaan kusoo bandhigo qaabka hal gacan adoo isticmaalaya aad uga faa'iidaysan karto waxyaabaha kala duwan ee uu leeyahay meeshan laga xukumo laptopka aan ku bilowno labada farood howlo badan ayay qaban karaan hawsha koowaad oo ay qaban karaan waxa weeyaan inaad kor iyo hoos u socoto meesha laba gacmood aad isticmaali lahayd keliya labadan farood aad isku qabato ood ku salaaxdo mouska meeshan waxa weeyaan sidaad arki karto kor ayaad u socon kartaa hoosna hoos ayaad u salaaxaysaa deetana kor ayuu aadaya marka aad rabto kor u socoto ama hoos inaad u socoto dhima lahan saan baad leedahay haddaad hoos rabto haddaad kor rabtana maxay labadaada farood ayaad hoos hal mar ku wada salaaxaysaa sidaas ayaadna si fudud oo kala gudbi kartaa safxad kala duwan oo aad rabto oo hadikan oo kale haddaan rabo haddii inaan hoos socdo oo kale safxada ku xigto tan ku xigto haddaan rabo haddaan ka rabo inaan kor u socdo taas oo kale waa la mid marka haddii aan maxaa la dhahaa ka gudba hadda taas waxaan kaloon samayn karnaa waxaan rabaa inaan hadda sawirkan aan ballaariyo oon kor u qaado zoom in ama zoom out inaan ku sameeyo marka labadeeda farood maan haddana isticmaalayaa maxay waxaan sameynayaa tartiib sidaas ayaan u ballaarin karaa haddaan rabo inaan dib ugu soo celiyo sida horena maxay labada farood ayaan meelfo kale geynaya kadibna aan isku keenay haddaan rabo inaan zoom out dhaho haddaan rabo inaan zoom in dhahona maxay labadeeda faroodo isku dhegan ayaan bahalka ku qabanayaa deetana maxay asaan ku kala jiidaya isku keen haddana sidaasna waxaad samayn kartaa maxay zoom in iyo zoom out labadaba marka waa functionka labaad ay leeyihiin maxay labada farood kan saddexaad ee aad u isticmaali karta labada farood waxa weeyaan inaad dib u noqoto haddii aan hadda doonaya safxadan oo kale ayaan joogaa marka haddii aan doonaya inaan dib u noqdo oo kale waxaan sameynayaa maxay inta badan dadka waxaa la sameeyaa geeska bidixe ee kore ayaa la tagaa arowga ah deetana go back ayaa la dhahaa laakiin waxaad samayn kartaa oo ka fudud sidaas inaad labadaada farood aad isticmaasho tartiib waxaad samayn kartaa keliya labadan farood ayaad dhinacaasiid oogu riixaysaa deetana waxaan ku geynayaa safxadii hore haddii aan hadda ku laabanno safxada aan ka nimidna aan dib rabno inaan u laabanno ayadana maxay dhinacaas unbaad labada farood oogu jiidaysaa bahalka sidaas ayuuna kuu geynayaa maxay meeshii aad rabta marka waxyaabo badan ayaad samayn kartaa adoo labadaada farood adeegsanaya haddii aan u imaano saddexda farood ayagana waxaa waaye howlo ayay qabtaan oo badan howlaha ay qabtaanna waxaa ka mid ah kow hadda waxaa laga faylal badan ayaa ii kacsan oo kale tusaale ahaan marka waxaan rabaa inaan desktop ka tago inaan midmid usoo dejiyo waqti badan ayay iga qaadanaysa marka maxaan sameynayaa saddexda farood aan isku qabanayaa deetana hoos ayaan usoo riixayaa sidaasna waxaan ku imaanayaa maxay waxaan ku imaanayaa desktopka haddii aan sidaas oo kale aan rabo inaan desktopka mar kale ku laabto tartiib waxaan sameynayaa maxay saddexda farood baan haddana kor u qaadayaa sidaas ayay faylashii hore iigu kacayaan marka sidaanna waad samayn kartaa iyadoo faylashku kuciyan hadaad saddex farood aad sidaas oo kale oogu kor oogu jiido waxaa kuu soo baxaya faylasha kuu furan oo dhan weliba haddaad hoos usii socoto adoo labadaada farood adeegsanaya waxaad arki kartaa waxyaabihii hore ee aad maxay samaynaysay ee howlihii hore ee aad qabanaysay maalmihii lasoo dhaafay 11 February 10 February marka waa howl fududays marka haddaan rabo inaan hadda u kala gudbo oo kale maxay faylasheeda kala duwan sidaas ayaan ku tegi karaa mid walba kaan doonaya hadba haddii aan usoo laabano labada farood waxay qaban karaan howlo kale oo howlaha ay qaban karaan waxaa ka mid ah haddii aan hadda folderkan kiciyo oo aan doonaya inaan meeshan ka sameeyo folder kale keliya waxaan sameynayaa maxay labadeeda farood isla socdayaan dhag siinaya kadibna waxaan tegayaa maxay right clickta ayaan ooga maarmi karaa maxay labada farood isla socda haddaad dhag ku siiso oo haddaadan clipkan oo kale doonaya inaan maxaala magac ka bedelo labadeeda farood ayaan dhag siinayaa deetana waxaan leeyahay isaga horta marka hore selection waa inaad ku samayso kadib labadaada farooda dhag ku siiso
رينيم ايا ديه كرتاه نتانا انو بحينا توبي كثيري او كايو تسالحان سيداس ايا المقع اغا بدل ماشي اعديه لهايد left click اعتابان لهايد مباهند مركا او قدن بينتي او مباهند اللا بادا قعمل استعماش اما انا موسكي لكو حيرت اللابتوبك كلي وحاقو فلان اللا بادا قعنت هذا كلي مرة اللا بفرد استعماشي مرة سدح فرد استعماشه مقال كان انت سوكو ايجهي هدي اي جيران سؤالك لو اعطك قبطو لابتوب كي كيبورد كي سيئي موس كي سيئي كومنتي قنا اولافتاني مقال كلي وولالكين عبدو الخليفة ذي الله السلام عليكم.